وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولا الله دمان ملك استجوك تنبا وجنال كيني فانول جنال جنال ذين كلبا وحكبر ودن كهولان سأل صعتها ودن كهولان سيدكو موقتا ودن آدو يرنتي وكويا لا ودن مدر يورب تلقو مقعابو أما إيو كجرا نذلنا اللو يقانا أصل كان wuxuu badan yahay wadan dhulkiisii cagaar ah. Cagaarkana waa muhiim runtii in dhirta la beera oo macnaha waxay u fiican tahay indhaha u fiican tahay waxay u fiican tahay maaragtay caruurta inay ku cayaaraan oo dadka reeraha iyo waalidiinta iyo dhammaan dadko dhanba inay baararka ama meelaha xadiiqooyinka tagaan oo ay maaragtay kusoo nastaan waqtiyada ay cadceeda jirto. Intaas kadib marka walaalaha waxaan rabaa inaan la wadaago barnaamijkan wax ka ogow masaajidii u horreeyey maaragtay soomaali ay gacanta ku haysay dabcan wadanka holan laga dhiso qaar ka mida ayaa idiin soo gudbin doona haddii allah awooda leh. Masaajid la yiraahdo bilaale xawash oo ku yaala magaalo tiil la dhaho ee gobolkan kheel dallaan ku yaala masjid bilaal ee ku yaala magaalada tiil ee xabasha. Masaajidkan soomaalida maamulka ahaan jirtay inta badanna iyadoonba inta badan qaar contribution ka qaadi jiray, inkastoo maroocan iyo dad turkiy ah iyo dad badan ay ku wada tukan jireen oo idaarada ahaayeen, laakiin wuxuu ka mid ahay masaajidadii soomaalidu maamulaysay. Inkastoo maaragtay sida rag xoogaal ay ii sheegeen oo maaragtay ducaada ah inaysan iyaga dhisanin, laakiin holwadeenadiisi u badanay ahaan jireen. Waqtiyadii 1994 meelahaas ilaa waqtiyadaasay ahayd. Masaajid kaloo la yiraahdo waxaa jira masaajido dhowr ah ku yaala, laba masjid. Mid wuxuu ku yaalaa Maasafin Rotterdam. Rotterdam waxay ku taalaa South Holland, koonfurta Holland. Laba masaajidaan jeclahay. Labadaas masaajid waxay ku yaalaan magaalada Rotterdam ay raahdo, mid ka mid wuxuu ku yaalaa Maasafin. Inkastoo ay Soomaali gacanta ku haysay, laakiin waxaa u maleysaa hadda mid ka mid ah inuu Maroocankii ay dad Maroocaan ay mas-uuliyadda hayaan, sababtoo Soomaalida ma fadhiyaan inta badan, waa dad reer guura ah oo socdaan wadan markay joogaanba xoogaa ay deganaasho ka helaan, way ka yaacaan oo meelo kale aadaan ama ingiriiskii u wada bateen. Dadna waxaa arkaysa qaar Maraykan iyo meelay usii hijroonayaan. Marka waa dhaqan Soomaaliyeed, way kaas layaab ma leh dhulkoodii kasoo tageen. Taa haddaan dul istaago waxaa keenaysaa haddii wadan aad leedahay weyso oo wadankaagii uu istaabilita ahayn oo deganaasho siyaasadeed sax ka jirin oo wadankan ahayn oo wadan awood leh, dadkiisa socod bay ku jiraan. Masaajidka u dambeeya waa masaajidka lagu magacaabo Masjidul Quba Amsterdam North Holland ku yaala. Waqooyiga Holland wuxuu ku yaalaa waqooyiga Amsterdam North Holland. Waqooyiga Amsterdam wuxuu ku yaalaa state-ku ku yaalana North Holland, labada inaas ku qaldan diida. Masaajidkaas kolay 2008-dii hadaa Google-ka raadiso 2008-dii meelahaas waay. Inkastoo marxaladiisii 2005-tii meelaha soo bilaabatay waqtigii muqtamaraadka lagu qabanayay masaajid ku yaala magaalada Tilburg, Soomaalidu go'aansatay inay masaajidkaas dhisato oo masaajidka qeylada ka yeerayso oo maamulka iyo dadka ka mid a isku haayaan. Inkastoo dad badan oo ay soo weydiiyeen oo dhahaniyo dee wadanka xoogaala u tahay maxaa u ahda, horta masaajidka asalka dadka mas-uuliyadda ahay waxaa ka mid ahay Sheekh Suldaan oo gosla taqaanaan wadaadka daaciga ah ilaa khiraasiya ima si ka ahay iyo fositir wax la dhahayo. Waxaa jira laba siyaa wadanka loo sameeya hay-adaha, in uu ururka sameynaysa fareyniqa noqdo. Fareyniqa waa taqaanaa waa urur si guud ah ururo kale ay hoos imaan karaan kasoo qaad. Haddii aad magaalada Hargeysa ka dhigto inay tahay fareynikhin, Hargeysa marka waxaa
ay samayn kartaa burco maaragtay barbara inay iyada hoos yimaadaan oo maamulka halkaasi ka shaqeeyaan. Qaabkaasi badana u shaqeeyaan, waxaa lagu magacaabo fareynkan. Istiqtin ayaa isagana jira. Istiqtin waxa waaye dad wax isku darsaday, aniga iyo adiga ayaa wax wadaageyna. Ugu yaraan 3 qofaa loo baahan yahay inuu qofkii noqdo secretary iyo prime minister iyo fositer, macnaha chairmankii qofkii mas-uulka ahay. Marka wadaadka saan xogogaalku ahay kolay haddaan qaldanayn, fositeru ka ahay walaalaha kalena dee ama secretary ama prime minister lacagayahawa iyo dad lidka ahaa ururkii. Horta saasay inuu istiqtin ahaayo hadda xaalada la jooga filayaa uu ku sugan yahay masaajidka. Haddii sidaas tahay, marka bistuudirka noocaas wuxuu leeyahay wax la dhahay notaris. Notariska wuxuu sameeyaa, notariska waa looyaro, waxay suubinayaan sharci dejin in ururada la waafajiyo dastuurka ama sharciga waddanka hollan u yaala. Ururada laba nooc ay u sameeyaan, mid oo ah hulfurleynin oo dibadda bannaanka inaad ka shaqayso ah, iyo mid waddanka gudihiisa. Kan gudaha haddaad ka shaqaynayso, waxaa ku yeelanaysaa inaad guri gadataa. Waxyaalo badan ay jira oo la weydiinayo oo barnaamijka ku qoran oo xuquuq u yeelanaya. Marka horta waa saasay ahaayeen. Ragga kale marka Sheekh Suldaan laka magacaabay waxaa ku jira nin la yiraahdo Abu Khadiija loo yaqaano Sheekh Ibraahin ah, waxaa ku jiro kolay Sheekh Cabdirasaaq nin la yiraahdo oo Markas Ulumma Tilbruq waday, waxaa kaloo ku jira nin guuleed la yiraahdo isagana. Intaasaan kolay filayaa haddaana qaldanin. Raggan kalena qaanaa ani inta badan, laakiin marka maxaa dhacay hadduu khilaaf soo baxo, waxaa la rabaa marjac. Khilaafkana badanaa hadduu khilaaf xagga maamulka yahay, marka in la isdhegaystay u baahan tahay. Horta meel kasta waxay u baahan tahay, kow alla ka cabsi, laba waxa meesha yaalo waa masjid oo ummadda ay leedahay. Dadka marka mas-uuliyadda haya waxaa laga rabaa inay ilaahay uga cabsadaan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyad gaar oo diineeda ku saaray. Marka adigii haddaad noqoto ay kaa noqoto sheekadii Soomaali dhihi jirtay rag ka cabs, rabbi ka cabso iyo rag iska celi, horta meel muuqda galaan. Marka inaan kusii fogaado, ma rabo maxkamad baa socoto, dacwadii u dambeysay waa la dhegaystay, wixii warbixinna way soo bixi doontaa.